qaar ka mid ah ururka samaka tali si ay ku midoobeen mujaahidiinta SNM ayaa shir ay ku qabteen magaalada Burco waxay kaga hadleen abaaraha ka jira gobolada Bari gaar ahaan gobolka Tugdheer waxaana xisbiyada ugu baaqeen inay dadka abaartu hayso ay ka daayaan ololaha siyaasadeed waxa kale oo ay ka hadleen hadal uu madaxweynaha Soomaaliya ku yiri in wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya loo bedelayo waji cusub oo xagga dhaqanka waxaanay sheegeen inay waddankan soo halgameen oo aanay cidna gorgortan kula galeen qadiyadiisa xisbiyada maanta dalkeena ka sharaxay waxaad moodaa ciddi iyaga martida u ahaa inay iyaga laftooda marti u yihiin waxaan leeyahay martidana hal joojiyo dadka wixii laga qaban karaa laga qabto abaaraha halu guntado waxaan xasuustaa 74 markii ay dhacday abaartii loorin jiray daba dheer sidii ay uga qayb qaateen gaadiidkii waqtiga loorin jiray gaada hadii ay ahayd kuwii militariga hadday ahayd kuwii kale ee ay lahaayeen laamaha keelo dawladda waxaan arkaya maanta inay xafiis kasto aynu leenahay gaadiidkeenni qaranka wuxu tari lahaa tuban yahay waxaan arkaya in wasaarad kastaba gaadiidkeeda wax tar la iska xiraysan yahay sidaa marka aan leeyahay waxaad moodaa inaanay muuqanin inaanay dawladdu inay shacabka dhibaatada iyo duruufta haysata aanay wari u damqanin adamay laf dhabarta nolosheenu ku dhisan tahay xoolaha nool ee miyiga di xoolay way tageen dadkiina waa bas marka waxaynu u baahanahay in la fuliyo hawshaas oo gurmadka ciidamada gurmadka ka qayb galaan oo shaqaalaha dawladdu ka qayb galaan oo wasiirada iyo dawladda iyo xisbiyadu ka qayb galaan xisbiyaduna waa inaanay de ka qayb qaataan sidii hawsha loo fulin lahaa oo ay ka baxaan waxyaabaha badan lagu foogan yahay kale hogaamiyaha Muqdisho Xasan Shiikh ayaa wuxuu doodiisii uu madaxweynenimada ku doonayay wuxuu ku daray wadahadalkii Soomaaliya iyo Soomaaliya waxaan u bedelaynaa inaanu xagga dawladda ka wareegno oo aanu kala hadalo dadweynaha odayaasha madax dhaqameedyada culimada dhalinyarada marka hore waxaan u sheegayaa Xasan Shiikh nooguma iman diiqo kuma in diiqana looma siinin xornimadan aanu helay diiqana looma siin faradhigle baan ku maruurinay ninka taa ku riyoonayana maalina waan iman hameyn jirin inan yaro Soomaalilandna hadalkaas u geli maayo keenii reer Soomaaliland dhibaato adag baa haysata waynu wada ognahay waxay doonayaan dadkani xilligii la ururin lahaa bay gaadhay ee loo sameyn lahaa kaamam lagu ururiyo magaalooyin lagu ururiyo lagu quudiyo wax loogu taro loo sameyn lahaa ay gaadhay aan wax dambo la sii eegan karaa ma jirto hawshaasina waxay saaran tahay dawladda way saaran tahay iyadaa ka mas'uula dadka ilaahay iyadu kala xisaabtamaya wax la yahay doorasho oo maanta ummadani cidda tidhaaha maanta doorasho ayaa ummadan dee cod baa laga raadinayaa dee waa cid aan ummadan dan kala ahayn oo aan muraad kala ahayn ummadan waxay u baahan tahay in wax loo taro oo wixii lahay ee doorashooyin ku bixi lahaa iyo adeeg leeyahay oo khaladaad kale waxyaabo kale ku bixi lahaa in loogu gurmado oo lagu xireeyo degmooyinkooda goboladooda oo wax loogu qabto laakiinse abaartu way ka dhib badan tahay wax walba waxaanu ugu baaqaynaa cid kasta oo danqata ama hay-adaha deeqda bixiyo kuwa isku sheega ahaadaan ama dawladdeena Soomaaliland ha ahaato ama xisbiyada qaranka ha ahaadaan ama bulsho weynteena waxaysatay ilaahay wax sii ha ahaadaan in arrintu sidii hore ay ka sii kululaato ka xumaatay Mahad Cali Goodir TV-ga caalamiga Star Burco.